kulan warbaahineed kan ay magaalada Burco ku qabteen odayaal iyo wax garad ku abtirsada mid ka mid ah beelaha deega gobolkan Togdheer ayaa waxay ku diideen xukunkaga yimi maxkamadda sare ee Soomaaliland waxaana odayaashan iyo wax garadkan warbaahinta la hadlay ay si isku mid ah u sheegeen in aanay ku qancin xukunkaasi iyagoo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha gudaha waxaanu ka cabanaynaa in kiis aanan qabin oo nalagu lahayn oo meel uu ka yimi aanan garanayn oo waj uu ku socdo aanan garanaynin ayaa waan yaa dhowr goor mar walba nalagu soo qoray waraaqo aanan waxba ka ogeyn waxaa tahay ninkii ugu sarreeyay cadaaladda waxa weeye maxkamadaadu waa maxkamaddii guud ee Soomaaliland waxa weeye oo wanaagsanayd maxkamadda ama aanu ka filaynay ama aanu adiga kugu niqiinay cadaalad hase yeeshee kolley dee ninkasta oo cadaaladdu wadaba dee cid baa ka hooseqaysa cidda ka hooseqaysaana wax walba way leeyihiin dad wax wanaagsan ka shaqeeyaana way ku jiraan dad waxun ka shaqeeyaana way ku jiraan waxaanu leenahay maxkamaddu waxaa loogu talagalay inay dadka iyadu kala jahayso laakiin looguma talagelin dad aan waxba isku lahayn in iyadu sasudho gaarigaas iyagaasu mid wax jiray maaha mid wax dilay maaha mid wax duqeeyey maaha mid aanu wadnay annagu maaha oo aanu daabadda waynu dhaqannaa dad islaamaynu nahay diin baynu ku dhaqannaa dhaqan baynu leenahay kiiskaa ma qabno ma qabno qaadana mayno waxaanu leenahay dowladda xusbiga talada haya ee kulmiye maxkamadaha siiba maxkamadda guud dee in laga war hayo weeye in laga war hayo weeye in la eego weeye in dadka madaxa la isu geliyo maaha waxaanu leenahay maxkamadda guud ha loo fiirsado ha la eego waxa laga qabto annagana go-aanka iyagu waxa weeye inaanan waxaa qaadanayn kitaabka Ilaahay inoo keenay ee Nabi Maxamed inoo keenay wixii aan nalagaga xukumo waanu qaadanayna waanu yeelayna wax kale yeeli mayno wallay naga too bilay naga taa salaam ka hor imanaysa waxaanu rabnaa gudoomiyaha maxkamadda sare arintaa inuu si aad u fiiriyo oo uu baaro oo uu eego xaaladdaas ay tahay waxaanu anagu qabnana maaha waxaynu nafiya maaluhu ree dowladdii Soomaaliya aynu uga goonay cadaalad darrayahay cadaalad darradii baa halkan dee xukunkan ku jirta taana yeeli mayno waxay u dhigantaa tii 47-kii lagu xukumay culimada suurata lisa lagaga saaray diinta kitaabka qur-aanka mid u dhiganta ayaa halkan ka muuqata halay waad kii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waadigii hadlayay ee golayaasha markaad la hadlaysay qodobkii aad kala hadashay aad baa u dhegaystay qodobaad ka hadashay waana soo dhaweynaya waxaad tidhi wixii sharciga diinta islaamka ka hor imanaya iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu shaqeyn maayo la joojiyey tii baan haysata annaga tii dastuurka ka hor imanaysay diinta ka hor imanaysay qodobka aan ku cabanayna mid meel adduunka kaga qoran maaha mid aanu qaadanayno ama qaadan doono ma aha aanu leenahay kiiska mid aanu qaadan karayno oo lidi karayno maaha Soomaaliland harogoma dhicin waxaanu leenahay gobolka Togdheer iyo inta gobollada bariba iyo jamhuuriyaddaba kama dhicintanoo kale da cidaan waxba uga geysanoo la xukumo waxaanu leenahay ma qaadanayno wallaahi ma qaadanayno billaahi ma qaadanayno waxaanu leenahay madaxweynaha wasiirka amuuraha gudaha ka diinta iyo waqaabta ka cadaaladda arrintaa ha la eego halkaa fidmaa ka soo socota ma yeelayno oo mana bixinayno nalal kumana leh sidaasaanu taageer kaygu yahay maxamed mooto ariel tv magaalada burco